asalaamu calaykum ku soo dhowaada janalkeenna xijiraha jacaylka. maanta waxaan nii soo bandhigi doonaa erayo aad iyo aad u macaan oo soo jiidasho leh kuwaasoo la wadaagi doonto lamaanahaaga ama qofka xiriirka ka dhexeeya. mahadsanidin. soo dhowaada. intaanan gudbin mawduuca iyo erayada, waxaan kaa codsanaya inaad janalka subscribe saarto, like tiraahdo, muuqaalkana aad sheegadayso, qaybta commentigana noogu soo qorto wixii aad jeclaan lahayd muuqaalka dambe wixii aan ka dhigi lahayd. mahadsanid. jacaylka aan kuu qabo marnaba isma dhimayo. si kasta oo aad isku beddesho, ogow inaad tahay indhahayga nuurkoodii. agtaada waxa aan ka helay farxad, xushmad, naxariis iyo kalsooni. kaliya ii ballanqaad inaadan iga fogaanaynin. waxa aan ku siiyey qalbi aan u diiday aadanaha oo idin oo aan adiga kugu jeclaaday. waxaad i siisay wax kasta oo aan u baahnaa. sidoo kale waxa aad garab noqotay naftayda. anigana waxaan jeclaystay mar kasta inaan garabkaaga ahaado. run ahaantii wax kasta oo macaan ayaan dhadhamiyey, balse maan arag wax adiga kaa macaan boqoradaydii. indhaha waxa aad u tahay nuur, qalbigana waxaad u tahay dawo, noloshana waxaad u tahay daawo. ma rabo nolol dhammaystiran, balse waxa keliya oo aan rabaa nolol farxad badan oo keliya aan adiga kula qaato. waxaan ahay qofka keliya ee mar walba oo online ah, laakiin aan haddana qof aan adiga ahayn la sheekaysan karin. allow yaa u sheega mararka qaar xiisaha aan u qabo awgeed inaan keligay meel cidlaha fadhiisto keliya si aan u xasuusto maalmihii quruxda badnaa. ma awoodo inaan been kuu sheego si aan qalbigaygu u kabsado, balse waxaan awoodaa inaan xaqiiqda ka hadlo si aan u helo qalbigaaga. ma ihi qalbigaaga, balse waan ilaashanayaa. kama mid ihi qoyskaaga, balse waan ku xiisaynayaa. dhiiggaaga ma ihi, balse waxaan diyaar u ahay inaan xanuun kasta kula wadaago, waayo aad baan kuu jeclahay boqoradaydii. markii aan adiga ku arkay ayaan dareemaa farxad macaan. markii aad i soo dhowaatana waxaa ii siyaadaa farxadda dhoolcaddaynta. waxay ii tahay wehel. adigu waxaa tahay buugaan rabo inaan noqdo mar walba qoraagiisa. bilyanis jeer ayaan ku leeyahay iga raali noqo, maxaa yeelay adigu waxaa tahay waxa ugu wanaagsan ee aan ka fikiro. waxa aan ku siiyey qalbi aan u diiday aadanaha oo dhan oo adiga ku siiyey macaan keligaa. waxaan ku ballan qaadi karaa hal shay oo keliya, kaasoo ah in qalbigaygu uusan kaa quusan weligii. uma baahnee cid kale si ay ii daryeesho, keliya codkaaga uun ayaa igu filan macaan. waxaad tahay ruuxa aan dhibtayda u sheegto si naxariis leh na ii dhibdhibto.